بسم الله الرحمن الرحيم. رعي وسعيد حسن عبدي دوميا سبورتس كجبل ك معلن كحولك معلن عبد الحكيم معلن كحيينكي والله هذا معلن قربه يتعين قوان كيجو حولك كجبل ك نقال وحن ربنا إن هل كان دين مارينو قوان كيجو نوح ويان إن جو إن مارك تاي إن جو راعي إن شروع كبد عقتة يحير روسات كبد عقتة إن عيارتي أي نولا حين لا لا حين سناق أو أحد إن غضب كأفراد شناد يلحد يتضباد يسديدات يسجالات يتمناد إن كسو باسني غضب كافر يتمناد وشيغيو نوال مرنتا إيو لسيو كوحدي كبحد غرونكا نانو غلبتا سان غرونكا كسو نين وال استعمالي كري غضب كسجالات يارتي دي بلوديغو حد سيش مدعو إنو نصيب كمان نقون سيب كوحو نقضي إن غضب إنو غالي هلان سدح دبعوض وغضب كتمناد لاستعمالو حيروسات كترتن كان ياراه قبلدو يال nanaguna sidaas sharciga aan ku qaadanay saddexda dhibcood ee kubada cagta waxyaalo badan ba ma aragtay shuruuc bay leedahay in gudiga sharafta leh oo go'aanka maanta soo saaray haday hayaan daliil ah ee qodobka tobnaad dhibcuhuna siiyay ee qaanuunka kubada cagta ee sheegayso in dhibca aan sida ku weyn karo waxaan rabnaa in laga jaahil bixiyo in loo sheego la soo saaro na laga qanciyo ayaan rabnaa daanahay maamulka gobolka Nugaal xil kubada cagta gobolka Nugaal intaba nagu go'aankeen waxa weeye inaan isu diyaarino semi finalka xul kubada cagta diyaar garow ay ku jiro tobabarka uu ku jiro aan rajaynayna insha Allah taala group B inaan matal wajahno qoladii aan ku beegano hadaan group A uga baxno hadaan B uga baxno labadaba insha Allah taala waxaan rajaynayna inaan wax walba ay muhiim tahay inaan xeerka la ilaaliyo wax walba ay kubada cagta ay qaanuunkeeda in lagu taagnaado inay tahay wax sax ah insha Allah taala anagu walaalahayaga sanaag halkan waxaan ka rabaa inaan ka salaamo salaan kadib annagu inay sanaag iyo Nugaal inay mataanay yihiin dhalinyarada kubadda ciyaartay kuwan kubadda ciyaartay inay isu gooshaan annagu inaanan sanaag dacweyn mudac inaan hadda ku ahayn inaanan ka xumayn inay tartanka ciyaaraan ku faraxsanahay gobolada sagaalka gobol aan Nugaal Nugaal ay martigelin tahay waxa rajaynaynaa in dhamaantood ay si qurux badan u tartamaan tartankana Nugaal darteed inuu istaago macquul maaha midaan yeelaynaa maaha annagu waxaan leenahay xeerkii tartanku yaal kaliya hal adkeeyo ha lagu taagnaado haddaan nagu qaldanahayna qaladkeega hana la saaro haddii aanu ansaxana qodobka tobnaad baana siinaya dhibcaha ha lagu dhaqmo ayaan rajaynaynaa laba meeshaas waxaa ka dhacday aragtideyda ee qalad sanaag in laba ciyaartoy la yiri laba jaalo qabaa haddii baaris lagu sameeyo waxaa la yiri waa la soo waayay laakiin ba qofku bini'aadanka ay nin baad feer ku dhufatay asagana waa kugu dhuftay asagana qalad buu leeyahay aduguna qalad baa leedahay waxa weyn la oran mayo adaa kaga horeeya gacanta iyo asaa kaaga dambeeyay golaalahayn garoonkii ka baxeen qodobka tobnaad bay u gafeen haddii qodobka tobnaad u gafeen waxa la rabaa iyagana waxay ku qaldeen in loo sheego waxay ku saxan yihiin in la siiyo way leeyahay oo la siiyo haddii maartay mas'uuliyiin ay dambiga galeen haddii dambiga dadkii galeen lagu ciqaabo haddii maartay gobolada anagu aanu saameyn ku yeelano aan faragelin ku sameynana in anaga talaabana laga qaado intaba waa soo dhaweynina laakiin waxaan leenahay markasta anagu go'aankeenu yahay inaan seven final u gudubnay xulka kubadda cagta ee macallimiintuna ay maaratay go'aankaasi masiirka wada qaateen annaguna ku gudoominay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.